shirkan oo kulmiyey meeyarada iyo sidoo kale xogeeyaasha degmooyinka 23 degmo oo kamid ah gobolada Soomaaliland ayaa waxa laga wada hadlayay sidii looga shaqeyn lahaa maamul daadajinta waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo kaashanaysa mashruuca GPLG kulankan ayaa waxa intii uu socday laga doodayay habka ugu wanaagsan ee loo daadajin karo maamulka si bulshada loo adeegayo ay u helaan wax qabad la taaban karo mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa kamid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenka maamulka iyo gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha meeyaro xogeeyaasha dawladda hoose iyo mas'uuliyiinta sidoo kale dawladda hoose wada shaqeynta la leh ee kala shaqeeya mashruuca GPLG muhiimadda maanta runtan isku nimadna wata inaan maanta sharaxaad badan ka bixino sida ugu wanaagsan qoraalo badan baa soo diyaar gareynay kuna saabsan expansion strategy led government policy-ga oo runtii u qaabilsan ta degmooyinka cusub insha Allah ku soo biiri doona sanadkan hadii la helo ta iyo criteria muhiimadda waxa lagu dooran doono ma waxay noqon doontaa inay noqoto degmo runtii isbixin karaysa oo bixin karaysa 5% kii inay noqon doonto degmo maxaa ahayd la soo doorto golaheeda deegaanka wixii oo dhan ma ka wada hadli doona maanta hadii la helo shuruudaha looga baahan yahay insha Allah marka taasina maanta shirkani wuxuu socon doonaa 2 cisho maanta iyo berrito 17 iyo 18 berrito hadii la helo soo gabagabeebi doono muddada 2 cisho kooban ee soo kiyay waxay wada tahay xog haysan dhul baa joogtaan degmooyin baa joogtaan shaqa haysaan ixtiraam iyo xamiintii ila ila tashado wasideeya iyo hagaajin kara degmo kasta Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxbuu ku manaystay mid baa oo ku tahay mid buurbay oo ku tahay lacag Ilaahay mid xoolo haysata mid kalluun haysata من كسر الله سبحانه وتعالى إسكامه ومن ذلك كم بيا شموع عبرنا إلهي سبع عبرته قتل كلمة حكون إيرانيا ما كان حمص لا يحاول ومن وأوليه ما يرد يقولياش بالمرة كبيرة بتشيل اليوم ما من كلمة بتشيل يا ما كان بينا بسنالان أو هنا بوليس كفلان سيد واقع كان عشرة وبقى ذكران